yaal ku soo dhawaada warkafiidnimada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi puntland gaas haddii xaliimo yare la yidhaahdo sacuudiga carabiya doorasho ma ka qaban kartaa asbuuca soo socda ha ayay leedahay islamarkaasina si xun u weeraray guddiga kumeel gaarka ah ay guddoomiye u tahay xaliimo yare islamarkaasina doorashooyinka gacanta ku hayso taasi oo filla soomaaliya gadaal ka dhexayso madaxweynihii hore ee puntland oo weerar culus ku qaaday xaliimo yare iyo filla soomaaliya cabdiweli maxamed cali gaas ayaa weerar culus ku qaaday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliimo yare oo uu sheegay inaysan daacad ka ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo islamarkaasina isdabamarin xooggan ay wadaan xaliimo yare haddaad weydiisaan maanta la yidhaahdo sacuudi carabiya ma ka qaban kartaa doorasho asbuuca soo socda ha bay odhanaysaa ayuu yidhi cabdiweli cali gaas waa hay-ad danaystayaal ah ma qaban karno iyo waxaas ma dhici karaan danta qaranka darteed saas baan u aragnaa may odhanayaan ayuu yidhi ama dhihi maayaan ayuu yidhi madaxweynihii hore ee puntland master gaas hadalka gaas ayaa imaanaya iyada oo ay soo kordhayaan walaacyada laga qabo in doorashooyinka dalka ay dib loo dhigo iyada oo mucaaradka ay ku eedaynayaan guddiga doorashooyinka in ay muddo kororsi kala shaqaynayaan filla soomaaliya islamarkaasina ay hooska wada wadaan guddiga doorashooyinka ayaa marar badan sheegay in doorasho qof iyo cod ahi ay dalka ka qaban karaan xilli uusan jirin amni islamarkaasina aan codbixin laga qaban karin deegaanada badan oo sida somalilan iyo goobaha ay maamulaan ururka al-shabaab mucaaradka ayaa ku adkaysanaya nooca doorasho ku qeexan mid la doonayo in waqtigeeda lagu lumiyo kadibna marka ay xilliga doorasho dhowdahay gacan laga taago si waqti kororsi loogu sameeyo xukuumadda qorshahan oo ay sheegeen inay isla og yihiin guddiga iyo filla soomaaliya guddiga ayaa beeniyey eedeymahaasi iyaga oo ku adkaysanaya inay doorasho ay dhici karto waqtigeeda lagu qaban karo islamarkaasina aan la degdegin dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey khilaafka madaxweyne dani iyo garaash oo arrimo kusoo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya muddooyinkii dambe waxaa aad loo hadlahayaa khilaafka xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha puntland iyo ku-xigeenkiisa waxaana sida la sheegay uu ku salaysan yahay habka awood qaybsiga ee dastuurka ahay madaxweyne siciid cabdulaahi dani ayaa la filayaa inuu maanta la kulmo guddiga wada dhexaadinaya iyo xubnaha ka tirsan guddoomka baarlamaanka kulanka maanta dhici doona waxay guddiga iyo guddoomka baarlamaankaba madaxweynaha ka dalban doonaan inuu ka waramo waxaa dhaliyey khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo ku-xigeenkiista master garaash sabdidii ayay ahayd markii odayaasha iyo guddoonka ay la kulmeen axmed cilmi cismaan garaash waxayna ka wareysteen sababaha keenay inay isfahmi waayaan isaga iyo dani khilaafka labada nin ayaa bannaanka yimid kadib markii 14-kii bishii may ayna soo dhaafnay oo madaxweyne ku-xigeenka kasoo horjeestay magacaabista taliyaha iyo taliye ku-xigeenka madaxtooyada puntland oo uu magacaabay madaxweyne dani mudane garaash ayaa sheegay in aan lagala tashanin magacaabistaasi madaxweyne ku-xigeenka ayaa toddobaadkii hore sheegay in khilaafkooda uu gaaray heer aysan hadda salaanta iska qaadin labada mas-uul oo ku wada shaqeeyey dhismaha madaxtooyada garowe islamarkaasina isku dhowba geesta gale maxamed abuukar oo lagu dilay magaalada muqdisho iyo xog ku saabsan sidii loo dilay ayaa wararka ugu dambeeyey kasoo baxaya askar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay maanta ay dil ka geysteen ama ay u geysteen wiil dhallinyaro ahaa oo ay ku dileen suuqa ganacsiga ee sinai ee ku yaala bartamaha magaalada caasimada ee muqdisho marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray maxamed abuukar tuur yare sida ay xaqiijiyeen ilo deegaankaasi oo lagu kalsoon yahay wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ku sugnaayeen isgoyska sinai ee wiil iyo wiilka dhallinyarada ahaa ee uu soo kala dhex galay muran kadib markii la sheegay inay ka shakiyeen iyadoo muran kadibna ay toogteen allah u naxariistay marxuum tuur yare sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka agdhowaa goobta uu dilka uu ka dhacay iyadoona markii dambe meydka laga qaaday halkaasi ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin dheeraadiya oo laamaha amniga ay kasoo bixiyeen dhacdadaasi mana cadda in gacanta lagu dhigay askartii ka dambeysa falkaasi inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa geystay dilal ka dhan ahay dadka shacabka ahi iyadoo aysan jirin cid wax ka weydiisa dhibaatooyinkaasi warar kale oo iminka soo baxay ayaa sheegaya inuu la dhashay wiilkani taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda nisa master tuur yare ayaa iminka waxaa la sheegayaa inuu asigana ka hadlay wararkayna xiga ayaa ku daawan doontaan fadlan nala joog dacwad ka dhanaa xeerka doorashooyinka laga gudbiyey maxkamadda sare islamarkaasina madaxweyne farmaajo u saxiixay ayaa waxaa soo baxay wararkii ugu dambeeyey sharciga madaxweyne farmaajo saxiixay ayaa maxkamadda sare qaranka loo gudbiyey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka ayaa dacwad qusaysa sharciga doorashooyinka oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo maxkamadda sare ee dalka loo gudbiyey
xildhibaane fawziye yuusuf xaaji aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa warbaahinta u sheegtay in dacwad la xiriirta sharcigaasi ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka islamarkaasina uu madaxweyne farmaajo saxiixay. Fawziye yuusuf oo mar soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilli dowladdii xasan sheekh maxamuud ayaa carabka ku dhufatay in qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka qaranka ay kasoo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka sida ay hadalka u dhigtay. maxkamadda sare ee dalka waxa aanu geynay ayay tiri dacwad ka dhan ahay sharciga doorashooyinka dalka oo uu ansixiyey baarlamaanka federaalka soomaaliya markii dambena uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo waxa aan u aragnaa in uusan sharci ahayn oo uu ka hor imaanayo dastuurka dalka xuquuqda muwaadinka iyo habdhaqaybsiga beelaha ayay tiri xildhibaane fawziye islamarkaasina ay tahay mid lagu dulmay beelaha qaar. sidoo kale waxay intaasi ku dartay in lagu degdegay ansixinta islamarkaasina loogu faa'iidaysanayo baarlamaanka soomaaliya iyadoo dano gaar ah laga leeyahay. ugu dambeyntii fawziye yuusuf xaaji aadan ayaa xustay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay inta lagu dhammaystirayo islamarkaasina aanan la jibin. hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan diyaargarow loogu jiro qabashada doorashooyinka 2020-2021 ay ka walaacsan yihiin qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya 90% aada loogu cabsanaya in doorashada ay dib u dhigto ama ay waqti ku darsato. dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo fureysa duulimaadyada gudaha iyo amarro cusub oo lasoo rogay islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dowladda soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo furayo duulimaadyadii u kala gooshi jiray garoonka diyuuradaha aadan cad iyo gobollada dalka dhammaan meel kasta ay ku wada yaalaan. kulamo isdaba joog aha oo maalmihii lasoo dhaafay u socday guddiga shirkadaha diyaaradaha soomaaliya ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka dhulka dowladda soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, hay-adaha duulista hawada soomaaliyeed, maamulka garoonka shirkadaha Fafori, hay-adaha socdaalka iyo hay-adaha amniga garoonka ayaa waxaa la isku raacay in maalinta arbacada ah oo ay ku beegan tahay 3 June 2020 dib loo furo garoonka si kumeelgaar ah oo ay howlgeli karaan duulimaadyada gudaha ah iyada oo la ilaalinayo badqabka dadka rakaabka ah si loogu feejignaado cudurka caabuqa 19 oo markii horeba sababay in la xiro islamarkaasina in muddo ah garoonka uu xirnaay. waxaa sidoo kale kulamadaasi kasoo baxay amarro cusub oo loogu talagalay badqabka rakaabka ummadda soomaaliyeed iyo ilaalinta caafimaadka si loogu feejignaado cudurka caabuqa 19 waxayna kala yihiin 1 in qof kasta oo dhoofaya afka soo xirta, gacnahana soo xirto islamarkaasina gacnaha oo soo gashto gacna gashiga, 2 in 5 shirkadood oo keliya ay duulimaadyo samayn karaan maalin walba islamarkaasina wax ka badan ay samayn karin, 3 in shirkadda Fafori dhankooda terminaalka iyo diyaaradaha ku buufiyaan alkolada islamarkaasina jeermiska disho, 4 in shirkadda diyaaradaha ay jaakadahooda kusoo buufiyaan ardhaan wacyigelinta cudurka caabuqa 19 islamarkaasina si qof walba halkaas ugu wantoobo, 5 in shaqaalaha badan ee shirkadaha diyaaradaha u shaqeeya yareeyaan oo ay kuwa muhiim ahi keliya soo geliyaan garoonka diyaaradaha islamarkaasina wax badan aysan soo gelin, 6 in maamulka garoonka uu yareeyo xamaaliga badan oo ay dadka aan shaqada ku lahayn ee garoonka iska jooga islamarkaasina in yar oo keliya ay soo galaan. guddoomiyaha guddiga shirkadaha dayuuradaha soomaaliyeed xasan xaashim maxamed ayaa shir online ahi la yeeshay dhammaan shirkadaha dalka wuxuuna ka warbixiyey waxa uu qabsoomay maadaama dadaal badan guddiga ku bixiyeen maalmihii lasoo dhaafay sidii garoonka dib loogu geli lahaa islamarkaasina howlihiisa caadiga u bilaabi lahaa maadaama shacabka soomaaliyeed dhammaan ay u baahan yihiin inay diyaarad kuwada tagaan gobollada dalka maadaama dhulka aan la mari karin.